cudurka fayraska corona ee loo yaqaano COVID-19 siduu ku faafaa sideena isaga ilaalin kartaa COVID-19 waa cudur faafa oo uu dhaliyo fayraska corona oo ku cusub bani aadamka fayraska wuxuu badanaa ku faafaa marka uu qofka cudurka qabo uu hadlo qunfaco ama hindiso kadib dadka ka agdhow ayuu afka ama sanka ka gali karaa fayraska aad ayuu u culus yahay marka uu hawada marayo qiyaas ahaan 1 mitir kaliya ayuu ku dhex socon karaa wuxuuna durbadiiba dul degaa meel kasta oo celisa sidaa darteed ayay badanaa dadku isugu gudbiyaan kaliya markay istaabtaan wali lama oga muddada saxda ah ee uu fayrasku ku noolaan karo meesha uu ku dego sidaas darteed ayay muhiim u tahay in mar walba la nadiifiyo goobaha gaar ahaan meelaha ay joogaan dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 gacmaha waxay taabtaan meelo badan oo laga yaabo inuu ku jiro fayraska sidaa darteed waa inaadan taabanin indhahaaga sanka iyo afka maadaama ay gacmahaagu kuu soo gudbin karaan fayraska marka aad qunfacaysid ama aad hindisaysid gacantaada ku dabool afka ama isticmaal istiraasho kadibna ku tuur qashinka sida ugu fiican ee lagu xakamayn karo faafidda fayraska corona waa in had iyo jeer aad gacmahaaga ku dhaqdid biyo iyo saabuun sidaas ayuu ku dhimanayaa fayraska hadduu gacmahaaga ku jiro ku dadaal caafimaadkaaga kana qayb qaado xakamaynta faafidda cudurka COVID-19